waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso ma baarlamaanka sharciga dejiyo mase wasiiraha seexanayo sharciga soo saaraa inay keenaan dadka mas-uuliyadda leh baarlamaanka soo warfariisiyaan oo lala xisaabtamo maanta kadib lama sii fiirsan karo dhiigga ummadda soomaaliyeeda daadanaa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 
baarlamaanka waa la wada leeyahay dadka ay yimaadaan hadhiibtan ajendahooda hana la soo xaq mid kale yaa xaq u siiyay dadka masaakiinta 3 milyan oo gobolka Banaadir degan ee dawladda federaalka labada ex control dawladda ka ah inay tiraa waa canshuura waligiis suuqa soo qabkaara ma tagay kan xamar weyn ma tagay suuqa xoolaha ma tagay ceelasha biyaha ma tagay suuq madiina ma tagay kaaraad ma tagay suuq bacaad ma tagay siinaay ma tagay ma yaqaanaa noloshii xaaladda ku jirta marka EBC la canshuuraayo wadamada uu soo qaatay for example lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ahay isticmaalaan waxa la canshuuro EBC ga waxa way dadka u gaarto lacagtaas oo EBC ga isticmaalaan maahana noloshooda dhan dadka waxay ku xiran tahay EBC ga nin gaar gacan riixayo $3 soo qaatay markii la dhaho marka naagta u tuurto 10 senti ka goeyso marka bari soo gadatana 10 ay goeyso marka caloolay gadatana 10 ay goeyso waxa haraayo waa inuu dhinto oo isoo yimaado mar ay wasaaradda maaliyadda $20 tasiiq qaadi jiray xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan ay $20 wasaaradda loo diray konton ay jeebkooda gashayaan waa faraxsan yihiin noo wax dhibaato ka jiro masaakiina maalinta subax inta baxday dhar yaa u dhaqaa islaan dhahayso ah subaxii $2 $3 soo helay $3 maal canshuura salaam bangi iyo markii hore qabnay tuun ah inaan baarlamaanku maalin u soo koonkiisu dhameystirmin haddana iyo si cad oo gaaban maanta in la yiraahdo ayaa $200 shaqo baa fadhisa waan la furay in la yiraahdo sharci ma ahan waxaan kaa codsanaa guddoomiyo si ay doodayadu macno u yeelato oo xildhibaanka hadlaya xildhibaankii daraad ka hadlay sharciga ka hadlay ka maanta ka hadlay laba shaqay ka leeyihin kii daraad ka hadlay kooran buuxa oo sharciyad lagu ku hadlo kal maanta hadlayna meel sidoo ka hadlaya ee kama hadlaayo kaal fadhi nambar leh oo maalin leh oo saacad leh oo tirada fadhiisa la yaqaano oo xoogayuu sahay ku hadli maayo maanta wuxuu ku hadlaya sheeg ku hadlaya guddoomiye waxaan kaa codsanaynaa oo marraad kaa codsanaynaa baarlamaanku inuu maqnaado oo baarlamaankii la waayo koorankiisu inuu soo dhammaystiro guddoomiyo awooddaada weye mas-uuliyaddaada weye xeer hoosaadka dila dabakana xildhibaanada isku xuquuq weye xildhibaanada si wax kasta soo fadhiista iyo kuwa iska maqan oo magaalada jooga guddoomiyo inta aa sharci darro aadi lahayd sharciga aad xildhibaanada ku bar guddoomiye sida muuqata labadii sano lasoo dhaafay ilaa haddeertaan waxaa meeshan ka cad inaad 147 146 145 144 xildhibaan keliya aad guddoomiye u tahay intaas ka badan hal maalin maysan imaanin baarlamaankan dad waxaa jira sidii loo soo doortay aan maalin imaan dad waxaa jira 6 bilood mar yimaada dad waxaan ognahay waxbarasho iska adeeyo dalka dibaddiisa ku maqan oo xitaa maalinlan soo xaadiran guddoomiyow taxi dayeriska dadka canshuurahooda masaakiinta reer muqdisho oo maalin walba canshuurta dulsaarka lagu darayo in la cuno oo la qaato haddana laga maqnaado dalkan aan sax maaha waxaa lagaa rabaa noo sheeg haddii aad 146 147 xildhibaan aad guddoomiyow tahay haddii kale inta kale oo maqan soo geli hadday soo geli waayaanna waa in tallaab laga qaadaa waa in lacagta laga joojiyaa waa in dadkii ay matalaayeen la gaarsiiyaa oo la yidhaahdo dadkan shaqadii ma hayaan soo bedela guddoomiye shaqo inaa qabataa la rabaa ma ogiye inay dadka qaar iska maqnaadaan qaarna ay maalin walba soo xaadiraan horta xaq maaha meeshan waxyaabo badanaa laga shaqaynayaa waxaan u malaynayaa hadda xitaa xanta suuqa ku jirta waxaa la sheegay in qaar keliya waxaa la sheegay dadkii fasax la-aan sabab la-aan maqnaa unbaa la yeeriyey xildhibaanadii fadhiyay soo xaadiray magacooda lama yeerin xildhibaan kastana wuu isog yahay inta kale oo aan la sheegin waa inta joogta waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanaa jira daraad shir international ee ku sheegay in oo baarlamaanka dhadiis lagu handaday oo handadaad la imaan waayo oo saas la maqan yahay xildhibaan sheegay qoraal ku qoriya jira haddaad ogtihiinba xildhibaankaas ciddii handaday iyo wixii lagu handaday inuu sheego soo xaadiraan ka rabnaa waa xildhibaan cabiib oo maaragtay gaabsanin yacni adduun horteeda ku sheegay in meesha lagu handaday baarlamaanka saas ugu maqan yahay waxaan rabnaa inuu yimaado wax walba horta xildhibaanada sharafta leh waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey wixii kale oo shaqaana ma aha complicated
waxay ku qoran tahay xeerosaadka waa hadii la rabo sidii Ilaahay loo shaqeeyo maalin walba mudane gudoomiye aayadaha quraanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan laakiin anuu ma arko aayadaha quraanka oo kalmadii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo anuu ma arko dastuurkan aan ku ballanane laguma dhaqmo hay-adaha la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn aanana budget lahayn in maalin walba wasaaradihii laga ag furo iyadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahay ee ka diiwaan gashnay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyay in shaqooyinkoodii laga kacsanayo waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiiro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen ay geystaan dad shaqaale ah waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego shalay aa u dambaysay militariga saddex hogaan oo ka mid ah hogaamaha oo dadkaas aniga aan si qaas u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaano badan oo waxa jiro hoos u hadlayo dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa in laga xishoodo ma aha shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan hadda ka hora waxaa la yidhi waraabow madaxda haldhah waraabow wuxuu ku jawaabay madaxuu dhahay weligeyba ma arag waxay naxo anuu markaana laynaxaynin naxi maayo xukuumadda waa in lala xisaabtamaa wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihin haysad keena taasna waxaa waa jijilo anagana laga arkay war waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof la leehebela laygu bedelo waa shaqaalihii diitiran ajandadan ku dhex jiraa istoob qaada saaxib marka waxaa idiin sheegayaa ugu dambayn waa xukuumadda in halkan la keeno lala xisaabtamo waa in la isla xisaabtamo wa ma aha in dowladda la mucaaradayo ilbaanadu waa runtoodii ajandaha ka hadal ma ajandaha ka hadlaya aniga madaxda ku doonay xukuumadda waa in lala xisaabtamaa waa in loo yeeraa waa sharcigaa dhigaya dastuurkaana dhigaya saddexdaas oo dhanaa lacagtuuraa salaam bangi iyo hormuud iyo shalay waa la xiray waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey hadda waa tu kale oo labaad duulaan cusub waay oo kale duulaankaas cusub dadka soomaaliyeed way ku baraarugsan yihiin shacabkan gobolka banaadir oo masaakiinta oo 3 milyana cidday doonaa soomaaliha ka ahaadaane waxaas loo soo fakarayo oo lacagaa looga qaadayo ha laga dhaafo waa dad wadaniyad ah oo soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka soomaaliya isugu mid yihiin dowladnimada jecel waa dad masaakiin oo diintana jecel laba waxaa loo soo qaataa shaati mar waxaa loogu soo buuqsadaa calanka soomaaliya iyo addiction falaaroonle markay maqlaan waxaad rooxaya mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buuqsaya laa ilaaha illa allah lagu soo qoraa waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo sameeyo oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto war ilaahay intaa ka cabsatiin maaliyad iyo miisaaniyad waxaas wax ka horeeya jiree waddankan.